magaalada boosaasi xarunta gobolka bari ayaa waxaa ka dhacay qarax ay dad ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ayaa sida la sheegay ahaa miina dhulka lagu aasay waxana goobta lagu aasay ku dhaweeyd meherad kuwa lagu qeylaa goobta qaraxa uu ka dhacay oo ahayd xaafadda tuur ee magaalada boosaaso ayaa lagu soo warramayaa in ku dhawaad 4 ruux ay ku geeriyoodeen halka 6 ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ciidamada amaanka ayaa goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray waxana lamaha amaanku ay waadaan baaritaan ku saabsan qaraxaasi iyo sidii loo soo qaban lahaa cidda falkaasi ka dambeysay weli lamaha amaanka iyo maamulka Puntland wax wara kama soo saarin dhacdadaasi maanta ka dhacday magaalada Boosaaso Boosaaso ayaa maalmihii dambe ay aad ugu soo badanayeen qaraxyo isdaba jooga oo ka dhaca magaaladaasi waxaana dhawaan laamaha amaanka iyo guddiga amniga gobolka bari ay soo saareen awaamiir ay uga gol leeyihiin sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amniga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari Maxamed Siciid Yuusuf Saab TV magaalada Garoowe Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121